Hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sii deyso Mukhtaar Rooboow oo uu sheegay in aan si sharci waafaqsanayn lagu xidhay ama si aan sharci waafaqsanayn lagu xidhay. Guddoomiye Mursal wuxuu ku baaqay in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena guddoomiyaha ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka hor istaagayso xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee doonayay in ay ku booqdaan guriga uu degan yahay. Hadalkan ayaa uu ku sheegay shir jiraa'id oo uu ku qabtay xarunta uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintan nooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa ugu horreyntaasi u diray dadkii ku dhintay baydhabo, kaasuu ku jira xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka maamulkaasi. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku nafwaayeen dad badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdisakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa sheegay in Mukhtaar Rooboow xaq u leeyahay inuu ordo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Rooboowna waa muwaadin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddeynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo. Xariga loo geystay Mukhtaar Rooboow ayuu ku sheegay guddoomiye Maxamed Mursal inuu yahay mid sharciga baalmarsan. Xarig aan sharciga waafaqsanayn, awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meel ka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Rooboow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayuu ugu yeeray inay dib u dhigaan doorashada inta xal laga helayo. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jadwal xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xor iyo xalaala. In ku simaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambeynta. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa ugu yeeray xukuumadda inay joojiso xanibaadda ay saareyso xildhibaanada golaha loona ogolaado dhaqdhaqaaqooda. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo. Beryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo ogolaada xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa markii la carabka ku adkeeyey madax bannaanida baarlamaanka inay tahay mid dastuuri ah. Horta halka xal mucjiza maaha marka ay isu furan yihiin xildhibaanada, oo sida horta aada la socotaanba qodobka 92 ee dastuurka ku meel gaarka ah wuxuu u ogolaanayaa 92 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah inay mooshin keeni karaan. Mooshinka inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, iyo in mooshinkaasi laga hadlo waqtigii u baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaan rabnaa xaqay u leeyihiin xildhibaanada inay mooshin keeni karaan. Mooshinkana wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanku ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka haddii la helo, annaga ka baarlamaan ahaan diyaar uma nihin institutionada dowladda oo hadda shaqeynaya inay dhibaato gaarto ma rabno. Laakiin fi nafsil waqta ma ogolin in lagu tunto shuruucda waddanka. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye madax banaanida baarlamaanka uu leeyahay in la ilaaliyo dastuurkan ka hadlaynaa. Shaqaaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ka dhashay khasaaris ku jira dhimashii dhaawac, waxaana ka tacsiyeyay howlgalka madowga Afrika AMISOM iyo saaxiibada Soomaaliya taageera beesha caalamka. Welise dowladda Soomaaliya sacad kagama hadlin khasaaraha dhimashii dhaawac ka dhashay magaalada Baydhabo, taasoo salka ku haysay xariga Sheekh Mukhtaar Rooboow cala oo Mansuur oo dowladda Soomaaliya soo xirtay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo weli waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xariga Abuu Mansuur.
booliska ayaa lagu soo waramayaa inay dad badan maanta u xireen qalalaasaha ka socda magaalada darteed. Mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dadka inay isdajiyaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa hadaba Jaamac Buule Jaamac waxa uu ka wareystay wariyaha magaalada Baydhabo Mukhtaar Maxamed Atoosh. Jaamacad baad u mahadsan tahay inkastoo saakay jawiga magaalada uu ku bilowday jawi dabadbax ama mudaaharaadyo ka dhacay xaafada ka tirsan magaalada Baydhabo, haddana galabnimadan maanta jawiga waa uu degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, laakiin aroornimadii saakay jawiga magaalada wuxuu ahaa mid kacsan oo magaalada waxaa ka jiray mudaaharaadyo oo dadka magaalada xaafada kala duwan ay ka sameynayeen. Ciidamada militariga dowladda federaalka ayaa iyo ciidamada booliska ayaa mudaharaadyadaasi iftaag ku sameeyay oo dadkii mudaharaadyada sameynayay kaliyeeyay, isla markaana wadooyin fara badan oo xirnaa magaaladana furay. Waxaad marka noo sheegtaa Atoosh, dadkii haddii la kala eriyey ma wax xariga ahaa jiro mise waxa uun la joojiyey mudaharaadkoodii baa lays hortaagay? Dadweyne aad u fara badan ayaa lasoo xiray oo ilaa 200 dad ka badan ayaa lasoo xiray oo saldhigga magaalada Baydhabo lagu soo xiray. Banaanka saldhigga oo dhan ayay dadka ku wada sugan yihiin dadkii mudaaharaadyada loo soo xiray. Waxaana haatan saraakiil ay xaqiijiyeen in wixii da-doodu ay ka yartahay 15 sano inta aan maxribnimadan la gaarin xoriyadooda dib loo siinayo, laakiin lahaynayo wixii ka weyn 15 sano ka weyn lahaynayo dadkaasi maanta loo soo xiray dibadbaxyada ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale wasiirka amniga iyo qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga oo iyaguna shir jira isku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa ay sheegeen in ammaanka magaalada Baydhabo haatan uu aad u hagaagsan yahay, isla markaana la xakiyay mudaaharaadyadii ka jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxay ku baaqeen inay dadka isdejiyaan oo ay ciidamada amniga kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxay sidoo kale muujiyeen in mudaaharaadyadan ay dhacay ee rabshadaha wato ay suurtagal tahay in ay kusoo dhuultaan dad ka shaqeyn kara falal amni darro. Ugu dambeyntii, doorashadii Koonfur Galbeed iyada hadalhaynteeda madibaa loo dhigay 4 maalmood ayaa ka dhiman waqtigii loo cilaamiyey markii hore. Guddiga doorashada dhowaan waxa ay soo saareen jadwalkoodii, waxayna sheegeen in doorashada aanan maalin lagu darin oo 19-ka bishan ay dhacayso doorashada xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalinta berito oo waxaa la qorsheynayaa in khudbooyinkii ay bilowdaan musharaxiinta ay jeedin lahaayeen, qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa maalinta berito ay jeedinayo khudbooyinkoodii ku aadan musharaxnimadooda. Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena magaalada Baydhabo Mukhtaar Maxamed Atoosh oo uu warramayay Jaamac Buule Jaamac oo jooga Washington. Dhinaca kale, dhegeystayaal, howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ee la yidhaahdo AMISOM ayaa iyaguna maanta ka hadlay xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed. War saxaafadeed ka soo baxay wakiilka gaarka ee midowga Afrika ambasador Francisco Madeira ayaa lagu sheegay in ciidamada AMISOM aanay wax lug ah ku lahayn xarigii Mukhtaar Rooboow Mansuur iyo weliba soo gudbintiisa magaalada Muqdisho loo soo gudbiyey. Beesha caalamka ayaa iyaduna war saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xiisadda ka taageen Koonfur Galbeed, waxaanay ku baaqeen in la taageero habka lagu heshiiyey ee doorashada in la filayo halkaasi inay ka dhacdo. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo weli waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xariga Abuu Mansuur. Booliiska ayaa lagu soo waramayaa inay dad badan maanta u xireen qalalaasaha ka socda magaalada darteed. Mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dadka inay isdajiyaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa hadaba Jaamac Buule Jaamac waxa uu ka wareystay wariyaheena magaalada Baydhabo Mukhtaar Maxamed Atoosh. Jaamacad baad u mahadsan tahay inkastoo saakay jawiga magaalada uu ku bilowday jawi dabadbax ama mudaaharaadyo ka dhacay xaafada ka tirsan magaalada Baydhabo, haddana galabnimadan maanta jawiga waa uu degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, laakiin aroornimadii saakay jawiga magaalada wuxuu ahaa mid kacsan oo magaalada waxaa ka jiray mudaaharaadyo oo dadka magaalada xaafada kala duwan ay ka sameynayeen. Ciidamada militariga dowladda federaalka ayaa iyo ciidamada booliska ayaa mudaaharaadyadaasi iftaag ku sameeyay oo dadkii mudaaharaadyada sameynayay kaliyeeyay,
isla markaana wadooyin fara badan oo xirnaa magaaladana aan furay. Waxaad markaa noo sheegtaa Cabtoosh, dadkii hadii la kala eriyay ma wax xariga haajiro mise waxa uu la joojiyay mudaharaadkoodii baa la is hortaagay? Dadweyne aad u fara badan ayaa lasoo xiray oo ilaa 200 dad ka badan ayaa lasoo xiray oo saldhigga magaalada Baydhabo lagu soo xiray. Banaanka saldhigga oo dhan ayay dadka kuwada sugan yihiin dadkii mudaharaadyada loo soo xiray. Waxaana haatan saraakiil ay xaqiijiyeen in wixii da-doodu ay ka yartahay 15 sano inta aan maxribnimada la gaarin xoriyadooda dib loo siinayo, laakiin lahaynayo wixii ka weyn 15 sano ka weyn lahaynayo dadkaasi maanta loo soo xiray dibadbaxyada ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale wasiirka amniga iyo qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga oo iyaguna shir jira isku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay sheegeen in ammaanka magaalada Baydhabo haatan uu aad u hagaagsan yahay, isla markaana la xakiyay mudaharaadyadii ka jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay ku baaqeen inay dadka isdejiyaan oo ay ciidamada amniga kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay sidoo kale muujiyeen in mudaharaadyadan ay dhacay ee rabshadaha wato ay suurtagal tahay in ay kusoo dhuultaan dad ka shaqeyn kara falal amni darro. Ugu dambeyntii, doorashadii Koonfur Galbeed iyada hadalhaynteeda muddo baa loo dhigay 4 maalmood ayaa ka dhiman waqtigii loo ilaamiyay markii hore. Guddiga doorashada dhowaan waxa ay soo saareen jadwalkoodii, waxayna sheegeen in doorashada aanan maalin lagu darin oo 19-ka bishan ay dhacayso doorashada xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalinta berito oo waxaa la qorsheynayaa in khudbooyinkii ay bilowdaan musharaxiinta ay jeedin lahaayeen, qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa maalinta berito ay jeedinayo khudbooyinkoodii ku aadan musharaxnimadooda. Dhinaca kale, dhegeystayaal, howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ee la yidhaahdo AMISOM ayaa iyaguna maanta ka hadlay xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilka gaarka ee midowga Afrika ambasador Francisco Madeira ayaa lagu sheegay in ciidamada AMISOM aanay wax lug ah ku lahayn xarigii Mukhtaar Rooboow Mansuur iyo weliba soo gudbintiisa magaalada Muqdisho loo soo gudbiyey. Beesha caalamka ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xiisadda ka taageen Koonfur Galbeed, waxaana ku baaqeen in la taageero habka lagu heshiiyey ee doorashada in la filayo halkaasi inay ka dhacdo.